mahad horta Allah iska leh oo halkan maanta isku kaay keenay waxaan u mahadcelinaya taliyaha ciidanka booliska oo noo facilitate gareeyay noo qaban qaabiyay xafladan quruxda badan isaga iyo taliyihiisa taliyihiisa dugsiga academy kahi jal kahi jamaa abdul shiik waxaan rabaa halkan runtii inaan aad iyo aad uga soo dhaweeyo guddiga waxaan oran lahaa golaha wadaniyiinta Soomaaliyeed oo halkan maanta halkan isugu keenay halkan isugu nimid aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinayaa xoogaan wadaniyiinta ah oo runtii banaanka u soo baxay oo banaanka ugu soo baxay inay u diyaar garoobaan inay dalkooda difaacaan diintooda difaacdaan dadkooda difaacdaan markaad maqasho wadaniyad waa mabda' weyn waa mabda' xoog leh oo aasaaskiisu yahay qof dalkiisa jecel qof diintiisa jecel qof dadkiisa jecel qof dowladiisa jecel weyn waxaan u diyaar garoobaynaa oo aan maanta halkan u nimid oo aan rabaa inaan idin la wadaago program ama campaign ama olole loo yaqaano isxilqaan isxilqaankaas oo kow ka yahay inaan u diyaar garowno lixdan guuradii maalintii aan xorriyadda qaadanay laba sano kadib waa lixdan jirsanaysaa gobolnimada Soomaaliya xornimada Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno oo si wanaagsan ugu diyaar garowno oo hadday noqoto dib u xoreynta dalka dib u dhiska dalka iyo dib u soo celinta dhaqaalaha inaan ka wada shaqeyno arrintaasna waa mas-uuliyad qof walba oo Soomaali ah ay saaran tahay bacdama muddo 3 sano ku dhow dalkan u burburayay waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed shakhsi ahaan iyo shakhsi qof walba oo Soomaali ah kartidiisa dadnimadiisa wax cid ka shakinaysa ma laha waxaan nahay dad firfircoon oo runtii maxaan ku raahdaa dadaal badan oo creativity leh yaan nahay shakhsi ahaan meel kasta aan joognana horumar la taaban karo yaan ka gaarnaa laakiin mushkiladda taalla waxay tahay markay noqoto hawsha wadareed markay noqoto adduunkuna wuxuu ku shaqeeyaa wadareed maxay yahay wadareedku waa ummad ama qoomiyad organized ah oo nidaamsan oo ku kala dambeysa sharci iyo shuruuc iyo qawaaniin ku kala dambeysa marka waxa kaliya naga maqan waa gaarnay meeshii aan ka gaarnay shakhsi ahaan qof walba wuxuu gaari lahaa waa ognahay dadka ganacsatada ah Soomaaliya meel kasta ay joogaan dadka Soomaalida ganacsatada meel kasta ay joogaan dadku waa ka tilmaaman yihiin maxay yahay waa shakhsi haday tahay wadamada dariska ah haday tahay qurbaha haday tahay Soomaaliya 30 sano ugu dambeysay dadka ganacsatada ah runtii horumar weyn ay sameeyeen wax kale ma ahe intood badan waa shakhsi waxa kale oo horumar aan ka gaarnay dhanka waxbarashada meel kasta oo Soomaali joogto waxbarashadooda waa tilmaaman yihiin haday gudaha tahay Soomaaliya dhexdeeda iyadoo ay dawlad gacan siinayeen iyo waxay fureen iskuulo dalladay sameysteen jaamacadey sameysteen waxa ka soo qalin jabiyay arday aad iyo aad u farbadan iyadoo dawlad la'aanay tahay marna dawlad daciif ah oo aanan dhaqaale u hayn ay tahay marka macnaheedu taas waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed markay u dhaqaaqaan wax ay u dhaqaaqaan waa gaaray waxa kaliya oo noo harsan waxay tahay annagoo ummad ah oo isku duuban oo qaran ah oo wada jirna inaan wax wada qabsano arrintaas weeye waxa aan rabno dadka inaan raano hal isxilqaamo waqti badan ma haysano gudoomiyaha gobolku wuxuu yiri shan sano waa fogtah waa nagu dheertah bacdamaa muddo dheer waqti naga lumay oo aan ku jirnay burbur iyo qax iyo dhibaato intay ummadaha kale dunyada kale ay horumarayeen oo maalin walba ay wax ku daraayeen waxa ay hayaan annagu hoos ayaan u soconay marka maalin iyo labo waxta waa lagu dheertahay macnaheedu waxay tahay qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu istaago
oo uu ogaado waqtiga kalumay sidii loo soo kabi lahaa oo dib loogu soo celin lahaa waxqabadkii iyo burburkii aan sameynay. Wadaniyiinta idinka aasaas u ah aasaaskii waa idinka oo aan ka bilaawnay gobolka Banaadir oo aan doonayno dalka oo dhan aan ku shaacino aan gaarsino meel walba oo xitaa aan gaarsino qurbaha Soomaalida joogta oo qof walba oo Soomaali ah uu isxilqaankan uu qayb ka noqdo. Waxaana laga rabaa marka inaysan naga noqon hadal, inaysan naga noqon maalin lisu yimid oo heeso wadaniyiin ah la garaacay, aysan naga noqon inaan qudbeenay oo keliya ay noqoto wax la taaban karo oo aan doonayno markii ay noqoto sanad guurada lixdamaad oo laba sano kadib Soomaaliya meel kasta oo dalkaana inaan ka shaqeyno dib u xoreyn. Maxaa yeelay haddaan amni la helin oo dalkan uusan helin nabadgelyo, uusan helin wax kale lama qaban karo. Inaan kulligeen wada istaagno, qof walba geeridu waa xaq. Waxaan u dhalanay inaan dhimanno waa sax, gobonimo haddaan rabnana waa inaan u dhimanno iyada naftigeeda. Sidaas darteed waa inaan dib dalka aan gacanteena u soo gelinno, aan uga horeyno qolooyinkan hororka ah oo wax kasta ay sameynayaan ay tahay burbur, dhimasho. Sidaas darteed waa inaan ku bedelno annagu dib u dhis iyo dhaqaale inaan soo celinno. Dib u xoreyntan qof walba oo halkan fadhiya iyo qof walba oo naga maqan, haddii aan laga wada qayb gelin oo qof walba kaalintiisa soo ka qaadan, waxay ila tahay waxay noqonaysaa wax kala dhantaalan. Koow, waxaan ka bilaabanaa dalkan sidii uu ahaa inuu ku soo noqdo oo qof walba oo Soomaaliyeed meesha uu rabo ka mari karo isagoonan cidna ka baqaynin, isagoonan qarax ka baqaynin, isagoo dhibaato kale ka baqaynin. Taasna waxay ku xiran tahay annagoo niraahna gobonimaan rabnaa. Saas waxaa noogu xiga inaan geesinimo iska dayno iyada naftigeeda. Maxaa yeelay geesinimo inaan iska dayno ileen kuwa raba inay dhibaatada sameeyaan iyaguu diyaar bay waxuu yihiin inay dhintaan, iyagoo xaq darro u dhimanaya. Marka adoo gurigaaga difaacanaya oo deriskaaga difaacanaya oo dowladdaada difaacanaya oo dalkaaga difaacanaya, waxa weeye jannada ku galaysaa haddaad dhimato. Dib u dhiska dalkeena waa burburay. Magaaladan Muqdisho ah lama tartami karto caasimad kale adduunka, lama tartami karto. Xaaladda ay ku jirtana waa ognahay. Meel walba waxaa yaala qashin, meel walba waa burbursan tahay. Saasay tahayna bisnisku waa socdaa, nolosha waa socotaa. Haddii kuma dhex noolaan karno meel aan nadaafadeeda dhammaystirnayn, meel nadaafadeeda fiicnayn kuma dhex noolaan karno, dhismo burbursanna bisnis ganacsi laguma dhex samayn karo, dal burbursanna dowlad looma noqon karo. Sidaas darteed qof walba oo muwaadin ah waxaa ka saaran mas-uuliyad inaan dib u dhisno dalkan. Si aan taas u sameyno waxaan idinka rabaa isxilqaan. Ku macnihiisu waxay tahay qof walba inuu waqti geliyo, qofkii aanan xooggiisa gelin inuu xoolihiisa geliyo. Waxaan idinka codsanayaa idinka guud ahaan dadkana dhageysanaya, aan ka codsan doonaa qof walba inuu volunteer mutadawac shaqo ah dalku u qabto usbuuciiba laba saac iyo bar. Macnaheedu waxay tahay waa 10 saac bishii oo idin 10 saac waxaan ku soo celin karnaa waqti naga lumay oo dalku naga burburay. Waxaan ugu soo celinaynaa jidadkii inaan nadiifino, waxaan ugu soo celinaynaa maxaa ku raahdaa inaan hantidii burburtay
dawladda ka burburtay inaan dib u soo maxaa ku raad dhisno waxaan ka shaqeyn karnaa inaan dalkan meel kasta aan dhireyno oo dhirta ku talaalno waxaan ka shaqeyn karnaa dadka saboolka ah ama askarta ee ciidamada qalabka sida inaan u dhisno guryo aan u dhisno waxaan ka shaqeyn karnaa inaan jidad dhisno oo magaalada Muqdisho ay u ekaato ama ka qurux badnaato caasimada kale adduunka maxaa u diiday intaasaan sheegay waxay ku xiran tahay annagoo istaagna oo muruqeynayo xooggeena isticmaalna oo hawshan lagu qabto si wada jir ah oo wadaniyad ay u tahay aasaas weeye waxaan wadanka aan dib ugu dhisi karno macnaheedu waxay tahay marka dalkan uu lixdan jirsado inay magaalada Muqdisho u ekaato bilicdeeda iyo quruxdeeda sidii ahaan jirtay marka laba saac oo aad dariskaaga ku nadiifisay laba saac aad jidad ku dhisatay laba saac aad guryo dad kugu dhistay masaakiina oo ajar ay tahay laba saac oo aad iskuulladii dalka ka burburay ee lagu dhiso iyo xarumihii dowladda laba saac oo xarumihii caafimaadka lagu dhisay iyo wax ka badanba runtii waa shaqada qofka muwaadinka ah looga baahan yahay muwaadinku ma aha oo keliya ama qofka wadaniga ah inuu yiraahdo soomaali kaliyana oo af soomaalan ku hadlaa keliya maaha muwaadinku waxa weeye ama wadanigu waxa weeye inuu qayb ka yahay dhismaha iyo horumarka dalkiisa inuu qayb ka yahay waxaa soo haray dib u soo celinta dhaqaalaha waa sidaan sheegay ganacsatadeennu waa dadaalayna iyagoo shaqsi ah waa dadaalayna waxaan rabaa inaan badino ganacsatadii oo aan u keenno maalgelin shisheeye aan u keenno maalgelin shisheeye aan u keenno waxa weeye ganacsatada inaan fursado badan siino ay kula tartamaan ganacsatada adduunka ganacsatadeena waa inaan xuduudada u furno si ay kenya wax u geeyaan itoobiya wax u geeyaan jabuuti wax u geeyaan caalamka intiisa kalena wax u geeyaan inaan ganacsatada furfurno oo uu noqdo dalkan free enterprise oo maxaan ku rahdaa banaanka yaalla oo iska cad shuruucdeeda iyo waxeedana leh dadkuna ay dhiibaan canshuuraha maxaa yeelay haddaan canshuuro la dhiibin sida uu sheegay sidii hore loo sheegay heestay murtida lahayd maxaa ku rahay fanaaniinta noogu wacyigeliyeen dalku wuxuu ku dhisan yahay canshuur adduunyadaas quruxda badan aad aragteen iyo dal walbaba waxaa lagu dhisay ma aha wax cirk uga yimid dadkooda yaa quuray canshuurta oo dhiibay dowladdiina waxay noqotay adeege ma aha inay saxun u isticmaalayso canshuurtii oo ay guryo ku dhisanaysa ma aha oo ay baabuuro ku samaysanaysa ma aha oo ay ganacsi ku galaysa ma aha waxay tahay inay wixii ummadda laga aruuriyey dib ummadda loogu soo celiyo horumarkeeda iyo aan mar kale ku celiyo mashruucan ololahan ama kambeynkan aan wadno waxa weeye kambeyn aan doonayno caalamka inaan ku tusno soomaaliya inay istaagtay inaan isku tashanno inaan isku filanna caalamka inaan tusno xoogaga wadaniinta yaa laga rabaa marka inay aasaas ku noqdaan saan hore u sheegay haddii aan taas samayno waxaan aaminsanahay dalkan inuu xoroobay gobonimadiisii oo taama ee sovereigntigeedii maxaa yeelay markii dhaqaaluhu yimaado dalkii uu dhismo ciidamadii ay xoogaystaan waxaa ciidamadu samaynayaan waxay ciidamadu ka shaqaynayaan inay difaacaan ama ilaaliyaan xuduudaha Soomaaliya haday tahay badda iyo bariga iyo cirkaba taasna kuma imaanayso sida hadda ay tahay kuma imaanayso waxay ku imaanaysaa shacabkii iyo ciidamadii iyo adeegayaashii oo annaga ah inaan wada shaqeyno oo si dhab ah u wada shaqeyno walaalayaal sidaas ayaan caalamka kula tartami karnaa si shaqsi ah ama si qabiil ah caalamka kulama tartami karno maxaa yeelay dowladnimadu
dowladnimadu waa dad isu tagay dowladnimadu waa dad maxaa ku raahdaa ku heshiiyay nidaam iyo shuruuc ku heshiiyay organizedna ah kala dambeynna leh oo qof walba shaqadii loo idmaday laguna xisaabtamaayo uu ka soo baxayo ma aha shaqsi wax horumar lagu gaaro oo dal dhisa ma aha qabiilna ma aha waana soo tijaabinay labadaba waa soo tijaabinay waana soo aragnay sidaas darteed laba sano aan qabsanno oo shaqo ah bal aan aragno laba sano kadib meesha soomaaliya istaagto aan aragno maa insha allah xoogaga wadaniinta waa dhaqdhaqaaq wanaagsan oo aan dib ugu soo celinayno sharafkeennii iyo karaamadeennii waa ka tagnay inaan dib u soo ceshanno oo ixtiraamkii caalamka aan ku lahayn iyo sumcaddii caalamka aan ku lahayn waxay ku soo noqonaysaa annagoo wadaniyadda ilaalina annagoo wada shaqayna annagoo mid ah iyo ku soo noqonaysaa marka ballanteennu ma tahay inaan ka wada shaqayno kaambeynkan la yidhaahdo isxilqaan ballan ilaahay ma ku galnay qof walba inuu laba saac iyo bar geliyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu geliyo inuu ugu shaqeeyo si maxaa ku raa volontiir ah ma ku ballannay walaalayaal waa mahadsantihiin insha allah birrinoo bilaabanaysaa birri waa jimco waxaa la rabaa kusimaha guddoomiyaha waa maqlayaa in loo organize gareeyo dadkan qof walba meesha uu degan yahay guryaha aad degan tihiin iyo xaafadaha degan tihiin iyo dariska aad degan tihiin waxaa ugu horeeya in qashinka laga aruuriyo diyaar ma tahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh